kulankan iskugu jira afurka iyo casho sharaf ee isugu yimaadeen qaar ka mid ah dhalinyarada odayada haweenka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ayaa waxay munaasabadani taageero ugu muujinayeen musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga mucaaradka oo cid injineer Maxamed Haaruun Maxamed oo ka tartamaya gobolka Maroodijeex kaas oo astaantiisuna tahay xeero. Haddaba munaasabadan ayaa ka dhacday hoteelka Safari ee magaalada Hargeysa. Madax dhaqameed siyaasiyiin ganacsato haween dhalinyaro iyagu madashaasi ka hadlay waxay sheegeen inay codkooda siinayaan bulshada ku nool magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Musharaxooga uga tartamaya xisbiga mucaaradka u cid astaantiisuna tahay xeero 30 may maalinta ay bulshadu u dareerto cod bixinta doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka. Halkan kursigan aad ku fadhidahay waa kursiga hore aan u doonay Cali Gabiley, ma taa doonaysay? Ana maanta waxaan umayn waxaan fadh jooga idinku cirro badan baan u malayn. Maalintii kursiga Cali la dooranayay, Cali la dooranayay xildhibaan Axmed Yaasiin Shacalna waa la dooranayay. Anigoo halkaa xarjaada sanduuqa dul jooga ayuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi adeer qasirow ugu rid Cali Gabiley, Cali Gabiley adeer ugu rid buu Cali Gabiley waayahay baan waan qoslay, waan waaba cilmi ka qaaday waa qoslo waxaan walba ninkan isagay la dooranayo ninka uu wallahi kani waa ahlu khayr baari adeer kani waa ahlu khayr shaw. Isla markaa wuxuu dul joogay sanduuqii maaragtay ina Xaaji Daawud ayuu isla dul joogay ku ridaayay oo booraba ah oradaba. Haddana anigu idinku gadhweynahay waxaan idinku goobaabinayaa sanduuqa hore sidaa aanu yeelay iyadoo lana dooranayo waa ninkaa ugu riday maaragtay Cali Gabiley. War maantana ninka aan ugu rido waa dabagala sidaa ma ku midaysantihiin? Ilaahu maraka ahow, war ha laalaabanina. Waa ninkaa soo saara ayaam fiican buu ayaamii wanaagsanaaye Ilaahay la baryayay buu ninkaasi isharcii noo yeedhay. Soo maydi karan ninoona been ha sheegin, cida soo kaxaysa mooyaane adigu codkaaga la leexanin. Soo maydi karan war ninkaa qura maanta ka sharxan muxuu aha Maroodijeex soo maaha oo galbeed ka yimiday dee ninkaasaa soo baxo. Waxaan u soo noqonayaa tan isaga waa nin tola in la taageero oo loo codeeya waa compulsory, laakiin xagga farsamadu baa u baahan tahay inuu taladana badiyo dadkii campaigneriskiina la wada raadiyo la isku xidhmo. Waxaan filayaa cod badan oo ka badan ka Hargeysa inuu ka helayo maanta Gabiley insha allahu tacaala, waan ugu bushaareynaynaa. Marka intaana waa lagu darayaa qolada Gabiley, waan soo dhowaynaa, waan leenahay codkana waad naga heshaan, tacabna waad naga heshaan, anagana intaas baa wixii talaal aad noo daba fadhiisan doontaan. Wasalaamu calaykum. Horta dee maanta gobolka Maroodijeex jufa jufa loo sharaxay, dee inaguna maanta magac gadi guursaban xildhibaankiina aynan kusoo saarna doonaynaa. Marka xildhibaankeenu insha allah wuu kuleysanayaa. Marka waxay naga baahan yihiin horta in xildhibaankeena inaan dadka magaciisa gaarsiino, sidoo kalena qodobka labaadna inaan astaantiisa dadka barno oo qof walba markaynu guriga ku noqono dee aynu astaantiisa xildhibaankeena barno. Insha allah maalinta codayntana inaanu dadka dee soo gurno. Haddaanu nahay beesha Samaroonka oo jooga Hargeysa, waxaanu ka rabnaa maanta inaanu soo saarno injineer Maxamed Haaruun Maxamuud, annagoo u socona maanta dhalinyaro waayeel ciroole kulli annagoo maanta dadaalayna Ilaahay ku guuleeyo insha allahu tacaala. Waxa weeye ujeeddada isugu keentay waan garanaynaa kursigii hore aanu lahayn ee aan hore u lahayn in halkiisii maantana aan ka soo celinno oo aan muruq iyo maalba isu geyno. Ujeeddada loo yimiday waa taa, nin waliba intana xaafad buu ka yimiday, annu waliba waajibkiisa ha qaato oo xaafadda uu ka yimiday kaariyoonaa ka wata ka dukaan kale aan isliistayno, anu qaybta aan joogo kolleyto. Waxaan ku talagalayaa dad badan oo idaan oga inuu idiin tirsanayn baa jira magaaladana fara badan, Hargeysana ka qaatay baalaa, dhaqdhaqaaqana aan badinno iyo xafiisyada iyo xarakaadkana aan badinno, nin walibana halkuu ka yimiday hawsha ka tago, nin waliba xaafadiisa iyo qoysaha wuxuu ka jooga ha soo liistay ilaa kuwa yaryar ilaa kuwa kale, waanu soo saarayna waana ku guuleysanaynaa ilaahaydankii. Socodkaagana hore baa la yidhi sahaydaadana dib,
maanta baas waxa dhex taala reer geysa doorkii hore Cali Gabeel waxa rogaayo tusaaleen siin waxa ku cadeeyay inuu jaalay inaan baa ku yuu ku jiray inaki halkaas qori laga yaabo bir laga dhufsi dhiga ka daadanaya waa lagu celiyay ahmoor markuu codkii sidaa ugu riday ayuu imiga dabaxsanayaa haddan dabaxsanayaa buu yaad dareen ka jiray marka aad iyo aad baan salaamayaa Constituency-ka gobolka Gabeelid degan waxaan doonayaa in tiin maanta inaad farriinta aad qaadisan inaad si toos ah u gaarsiisan oo aan hal cod inaga qarsoomin meel ugu dambeyntii waxaa halkaasii kelmada mahadnaq ka jeediyay musharaxan ka tartamaya xisbiga mucaaradka oo ciid gaar ahaan gobolka Maroodije haystaantii sunatahay xeero injineer Maxamed Haaruun Maxamed waxana uu si aad ah uga mahadnaqay bulshada isagoo ugu baaqay in maalinta doorashada cod bixinta ay codkooda si hagar la'aan ay ugu heeliyaan isku soo sharaxa amaani maada ama ay timaado bulshada inay garato inaan noqdo xubin baarlamaan oo ka sharaxan gobolka Maroodije oo matasha beesha samroon weyn ee gudahaantii mar haday matalaadaydu halka taagan tahay waxaan aniguna aan isku aqoonsado oo isku hubiyay war ma ka soo bixi kartaa xilkaasi markaan dhinacyo badan la tashaday markaan dhinacyo aniga aqoontaydi dib ugu noqday markaan bulshadan maamulka ee imiga soo galaysay dhalinyarta ee baarlamaanka u sharaxanan eegay waxaan isiri waad la jaan qaadi kartaa fursadaasi waan uga faa'iideyn kartaa beeshii aad ka soo jeeday sababtaas ayaan ku qaatay aan idin hortaaganay caawi aan u doonaya codkiina oo mideysan aad isiisan haddaba maxaa yaala haduu Ilaahay nagu guuleeyo booskan maanta aan joogo ama mansabkan aan u sharaxanahay waxaan ballan qaadayaa in beelweynta ay soo dooratay samaroon ee maroodi jeex degan inaan si sinnaana cadaalad iyo midnimaan ugu shaqeeyo waxaan hadaba si guud beelweynta gadabuursi iyadoo isku duuban sidaan qorabaydu ku sheeqay duuduubkan u liqay in adii ku liqdaan codkiina isiisan ayaan jeclahay oo meesha u taaganahay anigu caadifad ahaan ma maqli karo waa la kala qoqobayo waa la kala fadhiyaa ma maqli kalo reer hebel baa ka maqan ma maqli kalo cid kala cid wax siin karta waar haydin qabto dhiiggu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu